ayay gacan ku sayreen oo hal suuq markii lagu riday kala sabqaaleen sibiq sibiqda socod xumada iyo naasahan kala sabaynaya naasalka dhiga haduu soo socdaa ragii saarka kululaaya soo dhawaada qaraabo meel kasto oo aad dunida dacalladeeda ka joogtaan qalbiga ayaan idinka salaamayaa macluumaadyadii ugu dambeeyay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo xogihii ugu dambeeyay ee jiida dhaqdhaqaaqyo culus oo xilligani socdo sargaal caan ah oo la qarinayay geeridiisa oo hadday la xaqiijiyey sawirkiisa darajadiisa iyo xogtiisa oo dhan iyo dagaalkii uu ku dhintayba halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa iyo sidoo oo kale markaasi inta ka dhexaysa qoroluhud ilaa iyo hargeysa oo gurmadyo xooggan xilligani ay soo baxayaan colaad la go'aansaday si bareer ah in loogu soo qaado deegaanada SSC qaatumo iyo ciidamada SSC oo difaac ku jira oo fariin aan u diri doono halkana aan markaasi fariin uga diri doono dhammaantiinba muuqaalkan sii sheergareeya dhammaantiin lay gareeya meel dheerna gaarsiiya youtubekana ku soo biira aad aad u mahadsan tihiin wixii ka dhacay qoriluhud maalin ka hor waxaa markaasi suugaan ku soo koobtay mid ka mid ah hablaha geesiyaasha ah ee SSC qaatumo oo gabay cajiib ah ka tirisay xataa waxa ay sheegaysaa hablihii beesha habar jeclo ee sida xun muuqaaladoodu ay u soo gaareen baraha bulshada ee wax aysan mataqaanaaya dee aan la daawan karin laga arkay mar qura dagaalkiina loogu magacdaray ficiladii ay hablahaasi sameeyeen haddaba waatana gabar ka tirsan SSC qaatumo oo fariin yaab leh oo gabay ah dirtay ilaarka indhaweesaadii gabay ma tirin sagaradeedii waataan salkii dhigay markuu suuqu qiq gabay xalay baa siqdii dhexin la yidhi socoyay ii dooriye reehowdna maydkiisu raday shalay sagaalkii silic baa ku dhacay wiilashii muuse soo siday saldhigiina waa laga furtiye saadadku waday surkaa go-ay sallaamadu ka dhacay silicyay ii dooriye wiilalaan safaadkaba aqoon ayay gacan ku sayreene oo hal suuq markii lagu riday kala sabqaaleene sibiq sibiqda socod xumada iyo naasahan kala sabaynaya naasalka dhiga haduu soo socdaa raggii saarka kululaaya orod jeclay waa maxay naagasaha gurmadka aad iyo aad markii halkaasi joogto gabaygaasi waxa uu aniga aragtadayda markaan fiirsay xataa ka sheekeynaya qaabka ay wax u dhaceen oo suugaan ah weeye niyo wax arrin aan la yaabay baa jirto qoladan dhulbahantuhu cunugooda yar shiikhooda wadaadkooda dumarkooda ragga dagaalka ku jiro kuwaan tusbaxlayaasha qoriga ah wato midka mataqanay gaandariga ah midka aakah wato war cunuga geeljiraha kulli waa wada gabyaa kulli waa wada gabyaa waan la yaabay qofkii saa u hadlaba gabay buu ooda ka qaadaya markay saa u hadlaanba gabay buu ooda ka qaadayaan macnaha suugaantu waxaad halkaa ka garanaysaa in ay hiddo u leeyihiin tusaale waxaa idinku filan marka hadda gabadhaasi aragteen ninkan odayga ah baa wax yar oo sikimo ah wuxuu ku soo koobay wixii dhacay isagoo markaasina tuducyo taariikhda galay suugaanta soomaalida goobta ka tiriyey weliba baraagtii gobollo magan balligii baraagihii ku yaallay buu ka tiriyey oo ciidamada SSC xilligan gacanta ku hayaan ayuu ka tiriyey arka inta taariikhda gashay ee tuducyadaasi kamida waxaa ku jiro waxaa ka mid a bahalaha yaryari aar fadhiyo uma bareeraan waa taariikh cajiib ah weye waa gabay cabirayo ama tuducyo cabirayo mataqaanaaye ninkaas hanka iyo qabka iyo qalisnimadiisa war waxaan ku yidhi gabadha yartaha iyo wiilka yarka iyo odayga iyo maamadu kulli waa wada aftahan iyo abwaan maasha allah ilaahi ha u siyaadi xogta jiidihii intaan u gudbin bal aan idan tuso nin sarkaal ah oo u dhashay beesha ayuub ee isaaq oo la qarinayay oo ku dhintay dagaalkii ugu horreeyay ee qoriluhud ka dhacay subaxdii ninkaas oo darajadiisu tahay saddex xidigle ama kabtan xilligaana la rabay ama muuse biixi uu qorsheynayay una ballanqaaday inuu ka dhigi doono corneil waa iska corneil oo hadda uu xaqiijinayo afkiisana uu ka caddaynayo ninka isku sheegay afhayaanka habar jecla nin la dhaho maxamed sii arag oo reer qoriluhud ah suulamadu inuu yahay baan filayaa isagaa caddaynayo ninkaa nin ayuubu ahaabuu leeyahay rabbi ha u naxariisto wuu shahiiday ayuu leeyahay ninka sawirkiisa waa kana
وأنا كان إنا سيارك وعدينا يجيري ديسا ويقرينا ين بركو عن لين هاي ورجو تعدوا حرع إذا أهبا سراكيش يرجع إذا كدي مني إنه وقر سامي ويري ما قالوا لقوا ذا ترسدت كجوجا ما وإحنا وقر سامي ينوع مايا مره على سير شعيس سي وردي سلوك بهي حدا نيسجع قريس وقاري ودو قري الأركب قالي هو أيوب هو يقدر نتيجة لين حريص تسمع كورا إنه صاحب كعب كل الهي بيجي في ورد في بعد أفو الله أكبر إنه قالي أبوها وشي وشي ذي هذه يا مركي هل كان سيدك توج دارته وحبضنا ويغرينا يعني واجرين إنك عارها داوي عيسعدك له ويديننا ماشها سكون داوع مي ولي ما يسقى ولا صندوقية ذا هلا إلالي صندوقية ذا هلا إلالي أيوب داوع مي إيه وأنا داوع عروس وأنا لغادي سراكيل كلو بدلنا واني عق حدك حقتودي مغايودي دلن وداغي كنا كو درسدا الى شستر قالوا وين با ميشاس كو دمتي مارك انتاس لغا سوتو جبكاسي غاري نمنكاسي جيدي ايان حق دن كسينيا ورت الى ما انت الى شلي غرمديا سوقدو لمدا مالمو دغال ما دحين ان ما تقانا يفرينتا هلكان او قدري عيدمده اس اس اي ددك هلكاسي كو سوغان اي دول باهانتنا وحاي تاهي مدي متيدين إذا مضى جهري إن سو قاري دون مالناها سو أدنى وإذا ما كسب أحد قبل كمدو تقال كان ولا وذا قليا دلا هرتي أدنى تقال كوي سو ذا قليان ما تغنى يهدى أنت كسيه الرئيسنا يان لا إسدقان جوشو ما تغنى يوحم ياش إسكور رسنا يوارق إذا كاس قرلو ذا جورونا يحلقان هذا يلسننا إن إذا كاس إذا ما تغنى إلا ديارنا يوي وإذا من الأشياء ذا هرجوراء وما تغنى يطلع يكو إماضي مركي إذا مدى ملتريقة إذا قال لم يجري يكوان ما تغنى هرميقة هذا أسكاري قوعي كحساب تما وقت إيو مدى غنى الرصاص لكن إذا قال جريها أمر هرميق هو أي نفط ديريران أما نفط رنمي إذا قال لمان سيدا مرر بضنبا دعضي مركي وحان ليا يهيان لا إسدقان وقوش يهيان لا إساسين ما تغنى هوسا لا إسكاد دياريو هل الديار قربو إذا ماذا فرينتن هلا وذا جارسيو نمان كاسي دقال عاد بيغاتين ما تغانا وين بريرين وان اجدان وين إساسو روسلين ان ارينتا قرمت كنا ان وحبا ما تغانا يا هادا ان غيري كمسو يورن إذا ماذا إساسي غارة هان رقا جيدها سيكو سوغن وليو يغو إساسي أي واحي لدقال لما يان نمان كيسو دوني أفرت سنة شيغاني دولة نمضة يا غران نمضة لكن سي gurmadiyadu anigu xog dagaal iyo arimo ciidan ma rabo inaan ka soo dhaco beesha harti waa diyaar waxba dhulka kama yaalaan sidii maalintii ba ay qoryaha u soo halabsadeen iyo taangiyada iyo kaarayaasha ee durbada dagaalka uga imaadeen haddana haduu culays imaado waa diyaar laakiin si kale waxa la is dheeriyay dhiranaan iyo sidoo kale markaas diyaar garow waa in nin walba meesha uu joogo uu shanin ku noqdo diyaar garowbo uliba ragga dhulkaasi aad ku kala yaqaanay hawdku waa inay ma taqaanayay aan hoggaanka ciidamada la wareegan tan kalena meeshan waa hawl ma ahan buurihii laas aanood iyo ma taqaanayay dhulkii lagu dagaalamay tira badni ayaa la isku jiiraya waa in halkaas ciidamo badan la geeyo lana diyaar garoobo ciidaha oodana waa in ma taqaan ciidamada jooga farintani ay gaarto oo diyaar la ahaado intaas aan ku soo kufanayay wax macluumaad dambe soo kora halka aan kula wadaagi doonaa saaxiib yalaad ba maasatiin